السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالكسو دوادة برامشك الشيكوين كالCBA ألا بوحات هالكارين كغدا وطان شيكوين حيساب بدن وكسابسان قصوين هراي ودا عاي شيكوين شعاي لك ومسيرا وحا مقدشي دين كغسو تبيا آنيق يبشرو وسي ودجرا برامشك آن دين كوغو تلان سالينا شيكوين حيساب بدن آن دين كوغو سو جيدينو بشر كسو دوو مرياني داتكو وحينو غبرتين شيكوين حيسالة ين كو in lagu cibro qaato mudan iyo sidoo kale sheekooyin masayir kuw xooga ay ku jiraan in yaro ay dadku ku qoslayaan oo kale ha fani ah in marka bal maanta waxaan u fadhinaa halkan sidoo kale inaan ka sheekeyno dhowr sheeko oo kamid ah kuwaas dadku ay naga barteen in hadii aan ino soo qabto mid ugu horeysa hadda goor waxaa jiray ayaa la yiri aabe dhalay wiil iyo gabar maalin maalmaha kamid ah gabadhiisii way ay qaan gaartay waana laga soo doontay nin ayaa loo guuriyey kadibna waxaa loo dhisay guri haddii gurigii loo dhisa maryanay odaygii muddo kadib ayuu geeriyooday haddii odaygii uu geeriyooday wiilkiina waxa uu guursaday gabar kale isagii uu degay haddana gurigii aabbaha waqtigu hadduu isku raba gurigii odayga uu gabadha u dhisay duruufo soo wajahday reerkii awgeed ayay u iibiyeen oo hantidii ay u baaba'day waxayna ku qasbanaadeen gabadhii iyo ninkii qabay inay soo degaan gurigii aabaheed oo u walaalkeed ku noolaa intaas kadib marka ay gurigii soo degeen ayuu ninkeedii wuxuu damcay in uu guri labaad iyo hanti kale uu abuuro dee laga yaabay inuu qidad kalena ka watay oo gabadha maadaama ay dhaxal aabbaha ku lahayd uu islahaa armaad wiilka intuusan qaadan gabadhu ay kuu nooshahay oo xaaskaagii ay tahay wixii aad la wareegta adigu bini-aadamku waa iska damac badan yahay alaa kullin guriga ayay soo degeen muddo haddii la wada noolaa ninkii waxa uu ku yiri gabadhii gurigan hantida iyo dhaxalka aabbaha aad ku leedahay ka codso walaalkaa si aad waxaagii hadda adigii oo jooga caqligaagina haada uu yahay inta aad nooshahay aad ula qaybsatid markii gabadhii arrinkii ula tagtay walaalkeeda ayuu ka diiday waxa uuna ku yiri fikirkaas waa fikir uu kaasoo dhaadhiciyay ninkaagii uuna doonayo inuu hantidaada kula wareego ama uuba ku guursado xaas kale ilaan raggu waa ay xisaabtamayaan oo isagu waa ogyahay wuxuu damacsan yahay haddii ay sidii ahayd gabadhii wuu u diiday inuu ku wareejiyo dhaxalka qaybteedii ninkeedii ay arrinkii markay ula laabatay buuqa ka dhex abuurmay waa la isku buuqay ugu dambayntii buuqii waxa uu ku dhammaaday inay kala tagaan wiilkii iyo gabadhii oo la kala tago ay keeni ilaan xiloo dira ugu basiidsanaa haddayba qaban weys alaa kullin waa la kala tagay gabadhiina waxay dib ugu soo laabatay gurigii aabbaheed iyo walaalkeed muddo markii ay joogtay xaaskii uu qabay walaalka ayaa shaydaamad kale ahaydee waxay ku tiri ka waran walaasha haddii aan ka fogeynaba hantidan iyo waxyaabahan dhaxalkaba aysa kula yeelan marka dumarku waa akhli miiran oo qaarkood waa waxaa istirijiniyaaba ku shaqaysta waxay samaysay qidaday u degtay habeenkii waxay ku tidhi gabadhan waxaan geynaynaa isbitaalka waalida waxaana ku dhahaynaa way waalan tahayoo miirkeeda ma dhammaystirna saas darteedana wax ma amlaag ah ama dhaxal oo lagu saxiixi karo waqtigaas ma jirto sidii markii la yiri walaalkii wuu u yimid wuxuuna u sheegay inay dhakhtarka dhigi doonaan isagii xaaskiisa gabadhii way bariday in badanay oysay iyadoo weliba xasuusinaysa waxyaabo sharciga iyo diinta ah axaadiista nebi ka mid ah calayhi salaatu wasalaam qofka yacni ducada yacni addoonka ha dulminin waayo allaah iyo addoonka la dulmiyo ma jiro wax xijaab ah oo u dhexeeyo yacni marka lagu dulmiyo oo kale haddii aad ilaahay gacnaha u taagatid ducadaas yacni dacwadaas iyo baryadaas alla loo gudbiyey celis ma laha dee waa ogtahay ilaahayna hadda qof ku dulmiyey marka alla u jeedsatid waxaad ka baryeysid waa taqaanaa yani ha wax yacni
واحد حقا كوعشين كرت أما قفكاس ظلمي جاي وقصو بحكر على الأخل أي إلهي ودي السنة ده خوفا ظلمي سنة إلهي وحكو ودي قال إلى ما فينا وحفي عنك ما صو بحكره سيدي هدي هيد حديث كي يدو حسوسين يس أيو إسكدة قتري استالك يا لقي قبلي ما علي ما المها كم إذا خاطير تمشي جوكت أيها قرت قبلي مت كم إذا أو أضيعها مركا كويري حال كان كو كاني أرنتي أو جوران توحيد عاي مركا أيو هاد أو جحماد أضيعه وحاو كويري هدي إن كورن هدي عن كو جورسدو حرني ما دادي إيو إنسانية دادي ها أدب وهشت وحيت رواية حير أنيقة وحقي شوكت كبر عريانة وهذا خان جارة وحقي نكون نقطة عريان كاس يعني هو يدد مركة إدي ما تكذب أيه وحيك شيل كاري شيل كي كاري كا أيه كبر دي عجاه كوبشي مركة هذا واقع كبر خان جارة حبداس كبر داسكليا يشوكتة ويسكو وافقين ولا الكيدو كدون طي ولا الكيد مركو أرك ولا شيء زيوبا ني صادون فرحت خير الحمد لله إياك حيسون هذا يبسو عليني إسابو داوحو أدي دملاية وإنتا يرى مدخالة درات دوني ها الدنيا يرى وحبا معنى لهين إنك لعاقي الدنيا وحبا قيمة مجوبة قفك وحا أغسي في عن آياتين كدنبو دي مال انت آخرة ما نعوصن دانين انتاس وحوقو أنصدي ولاشيس إنو ننك كدارو أضيي ألغو داري لو قوريي ميل أي دقين مدكة دي إلهي وحوك سيي حلويل كبدي ويل كادي إلهي سيي أيا أضيي وحانو صدي دي مركة هربا إسكحوغا أضي وينو ها ننك برخان غارو جوكتو هدريم كرتا دي تانا أضيي ودينتاي بس هدو أضيي دينتاي أيا وقتي كسو وريغي با وحي أركتي ولال كيدي إيا حاسكي سيو ميلها للي هدي باتا داد كان هايستو هلو غرغارو أخلقيا لغا بحيي هانتي دي الدنيا دي وحي أهيستينو نمبا ها وي كركرت دي أول بمحاك سويت وحاران بمحاك سويت قف آت كود دولمي داي محاك سويت بس هاتي سيدي إهيد أيا وحالي يري قبادي markay aragtay ayaa loo tilmaamay wiilka noocaa gabadha noocaas halka degan u tag markuu yimid ka u yimaaday walaashiis ayuu ku yiri walaalay dibkaas aan ugu dhacay iska ka caafi marka ayaa intee dhoola cadays waxay ku tiri bal ka waran maalinka aad iga soo saareysa guriga aabahay oo aad dhaxal labadeena kulahay taas oo ahayd xaq aniga aan kula wadaagay soo qurux kulama ahayn iyo maalinka aad isiinaysay ninka odayga adigu rabo inaa ifogaysid waxay tiri ilaahay ducada matluumka qofka la dulmiyo ilaahay ducadiisa waa uu maqlaa adigana waxa kugu dhacay wixii allah uu ku qadaray aan gabadhina waxay ku aansatay inaysan walaalkeeda ku dayanin way iska cafisay gurigoodii oo laga qaatay deymo lagu yeeshay iyo dhakhaatiir ay mareen dartiisa loogu yeeshayna dib ayay ugu soo celisay lacagtii ka bixisay hantidii de guriga aabaheed ahaa iyada oo tiri aniga waxba kaama rabo adduunyada maanta in igu filan waa haysta oo ninkii aan intaajiro dhaxal badan uga dhintay deetana gurigi ayay dib ugu soo celisay way cafisay walaalkeed aad u la yaab arinkii marka gabadhaas waxaan dhigi karaa waa dabeecadaada ha bedelin tii la sheegay bushro horta sheekadan waxay na baraysaa in qofka wax kugu sameeyo ama ku dulmiyo aan lagu dayanin mar laba qofkan haddii wax kugu sameeyo oo aadna aad ku sameysid dee wax macnaa ma yeelanayso waad iska daba xumaanaysaan haddaan la kara roonaanna roob ma deedhahda soomaalida marka haddii lagu dulmiyo qofkii qodax kugu mudaa dee roog cad u fidi si adiga qofkan waxaa la yidhi markuu xumaan kuu geysanayo waxaa la siiyaa wanaagga ugu faraha badan dunida si qofkan laga yaabay inuu wanaagaaga dartii isku bedelo oo hadhowna qof wanaag badan ku noqdo waxyaabihii uu geeyana ka qoomameeya marka gabadha waxay ahayd gabar cajiiba u malayn maayo gabdhaha soomaaliya in laga helayo gabadhaas oo kale aad iyo aad laakiin way jiraan kuwo badan oo la dulmiyo oo haddana aana ku dayanin ka gudba bushroy sheekada inoo haya dhankayga waxay tahay
واجي هوري عصر جاهلي وحليادي هوري هوري طبعا وحاجر جري إن بيرها إنت بدنا الفلجر إنك صادر المجال لا وضع نقضي نبى وحاو صوص فري مجال كله وحاو كشقيني بير إن مدة أبو كشقيني وحالي إذا ده شيء كذا سدح شلون ذهب كوبدلوت سدح طلع أو كأم فعدا ننكي إن مدة مركو بيرتك شقينا يا عدو طبعا عنصنا كبدا بومالين وحوق عنصدا إن أفامل يريركي وكسو تجي ودب وقول لابتو ما دام حاس يعون قولها كدب ننكي حوير ننكي وشقالها وهايوير بتروني مياها أنا قوام بحايا حقوقها دوحي أنكو قولها بلسي ما دام عم بحايا ننكي وبريي وحوير إلتشو حوير كل ما تشوي كريو انتاسو صنع بام فاميلي كمغنا واني ميلكو شيغين لانه ما انتو هرمر بقى لقاري وقف كدوني دا كيس كيس جوغو هبيني ماني واوضا عدلي كرتان واد ساركي كرتان موغال كيس ساركي كرتان واقا اسمي سنجرين سفر كوحو اهادولكا كوا عادكو سفري ست فردها ايو جيل ايو حيا والله ميدا ايو كوا لوكتا دا عادكو عانا ماليس ماركو حويري فاميلي كمان اركين ماركو حاربعينا فاميلي كمان وضاقي وحو أسوى قبطي سيدح شلن وذهب أه وهذا الشلمات الذهب كان الاستعمال جري وحو يرستحدان وشلن وذهب وهي حق هذا ماركو ونينكي صوب بحماقي بوحو يرستح ذا شلن ميقا قبدلا نيسا سيدح تلو ومهيم وقوان فعدان قسيني يعني واقي هردتك هاد قفك جري وحو دي لها هاي سطلا هذا العكا ما بدلنا هاي لكن واقي هردتك وحي انت بضا مهيمة ساري جري ما هين هانتي ذا ما هين كي قفك كاوين إن تلدي سقال تد أو نجي ستد حق مده هسا ونقصينا ياهو يري بل إيشك تلوين كا سدح تلوسي مدو كوادو حويري ودعت أو يعني هاي ويا ولقى همري وسكا ودا نظيف وطوسن مركا أتسفري سد بكوير وين أدمرتا وضاء قرشة شيحة مد لبعض دحو كويري أريما عن أريما هذا هين فرها لقلي وأنا وحبكو قلي dad ba arima adu isaga jira arkaysa dalaq soo dhahay arima arin ari adiga ku qosino arimahaaga ahayn shan tan hala galin baleer wa taladi labaad talada saddexaad aan ku siinaa waxay tii yiri adigu xanaaqsan waliga go'aan ha gaari oo hufso wax walba aad ka xanaaqdo waayo dhahay u soo baxaynki waxa uu soo maray wada qartay jeex maadaama safarku uu ku soo galaayo oo u soo socdo deegaankiisa si wadadi u maraayo dabcan wada qarta jeexo qodxalo hoo balaay oo hooda marka maris waa dhibsaneysa wuu dhibsada markuu in abaara socday wuxuu isdhahay dee wadadan ka leexo wadadaas weyn jidka ah ku dhacniyo adiga luluqyada iyo hoodka iyo meelaha oo dugaagta joogto isagoo ka cabsaday waxa uu maray wadadi weyneed markii uu abaar socda waxaa ka hor yimid dad rag fara badan oo qaqaawan waxay haysteen balaga soo qaatay markaas wiir maxay idin ku dhacay markaas yiri niman tuuga dhaxno galayo wixii aan haysanaba naga qaatay ninkii wuu yaabo taladii ba meesha uga sabxay la ilaahay wadadan weyn wixii lagaaga sheegay meesha ku jiray kulaawo qartay jeexaagii wadadan wadadii sii dib ugu soo laabtay taladii kuwa taas waa uu ku qaatay markii uu abaar socday buu wuxuu gaaray magaalo kale markii uu magaalada kale gaaray wuxuu arkay nin si xaasidnimo qof dumar u dilaayo yani u garaacay umar walba marba waxa uu isku dayay inuu ka celiyo haddana waxa uu soo xasuustay taladii halka shilin lagaga qaatay maadaama saddex tal ahaayeen saddex shilin lagaga qaatay wuu iska aamusay asagoo damiirtiisa diidaysa gabadhaas la dilaayana rabay inuu wax u qabto haddana wuxuu soo xasuustay waxaana faarahaaga ahayn faraha la gelay ninkii baa u yimid oo yiri warniyo miyaadan binaadan ahayn oo maxaa la dhahay islaam ahayn markaas yiri maxaa dhacay markaas yiri qof dumar baan garaacayaa adiguna indhaha iga fiirsanaysaay maxay tahay yiri sababta ninkii wuxuu yiri waan u jeedaa inaa qof dumara garaacays laakiin waxaan adigu ku qusaynin faraha lalama galo yiri saa darteed baan kaaga celin waayo ninkii aada ula yaabay markaas wuxuu ku yiri warniyahow horta soo dhowuu yiri anigu waxaan ahay boqorka ka taliya magaaladan gabadha aan garaacayana waa gabadheyda adiguna waxaa tahay nin aada u wanaagsan bal soo dhow wuu marti qaada ninkii maalin buu joogay waxa uu siiyey saddex xabo oo shilin dahab ah saddexdiisii shilin way usoo laabatay saddexdii talana wuu haystaa waa u soo baxay waxa uu aaday magaa waxa uu yimid magaaladii uu deganaa markuu yimid rag ay qaraabo yihiin
ومال دو جوريس دكان بو كسو دعي مركز ورير كي حكي دكيهين والو تلمان جوريكي وابحاي وحو تاك جوريكي اقل كي او تشيفا ويل عدو دا دا قانجار كا حاس كي سين ايجرتو مورادا حولا وقو يابي نيكي بوحو اسكو داي انو ديلو وقاد بوح حناق دابعا جوريكي اجي اتكام غنيت او نين راقا دح تشيفا wad xanaaqaysa marka ninkan uu soo baxay markuu soo baxay magaaladii uu soo laabtay ee dadkii uu soo laabtay wuxuu yiri war maxaad ii siraysaan anigu gurigeyga cun kuma aan ogeyn yaani markuu baxay xaaskiisa uur bay lahayd gurigeygu wuxuu yiri nin 20 jir camala baa dhex jiif uu yiri maxaad ii siraysaa marka ruuxaale yiri ninka waa uurkii aad xaaskaaga ku ogeyn wiilka lagu dhalay ee waa gurigeygii orod aad baa yiri waa uu soo baxay gurigiisii uu yimid haaskii siyaasimid sidii buu faamiligiisa markala dib ugu midoobay isaga oo aan wax degdeg ah qaadanin marka sheekadan bushrooy waxayna baraysaa in talada qofka ka weyn horta mar walba la qaato in maxaa la dhahayay oo adiga xanaaqa iyo hubsiima la'aanta aadan hore go'aan uga gaarin adiga muhiimaddu waxay tahay hubsiima hal baa la siistaa bay ku soo arooraysaa iyo in talada qofka aad tijaabisid oo qof maanta qofka ku taliyay kula taliya wuxuu kaaga wanaagsan yahay qofka ka aamusa qofka kula taliya waa qof ku jecel oo samaantaada jecel qof samaantaada jecelayn wuxuu isleeyahay bushro waxa ku dhacda hadday rabto dabka maxaa kaa ku seeya wax ku siiya wax badan aa hesha laakiin wax kuu sheego wax yaraa aragtaa sax marka waa kaasa bushar sheekadeni halkiisa kusa googooday dhankaaga maxaa kala walyana sheekooyinku malaha maskaxda bini-aadinka iyagaaba isu qorqora maalintii oo dhan dadkii qaar facebook waxay iskaga marmaraan macna daro qaar waxay ku gudbiyaan fariimo qaar waxbay ka daawadaan qaarna waxaa arkay mujalaad badan oo haddii aad aragtid aadan la yaabaysidba oo qisada kasii daran tahay lagu soo daabacayo axdigii dhexe xilliyadii hore casriyadan dambe ayaa ku arkaysaa haddii aan marayna hadartaan sheeko kale inoo soo qabto sheekadan waxaa la dhahaa qofna ha dulminin dulmiga maaha wax wanaagsan waxaaba ka sheekeeya dulmiga qaybta dulmiga iska ilaali waxaa la yidhi wiil ayaa wuxuu keenay aabihiisa dhakhtarka odaygana waxaa la yidhi xanuun xun ayuu qabay oo isbitaalka waxaa loo dhigay in lagu xiro oksijiin oo kale daryeel caafimaad oo haddii isbitaalka laga saaro uu khatar gali karo hadday sidii ahayd waxaa la yidhi qolka uu deganaa waxaa jiifa bukaan kale odaygaas wuxuu yidhi habeenkii oo dhan ma seexanay wuu iska oynayaa bes maalin maalmaha ka mid a wiilkii ayaa ninkii u tagay wuxuu ku yidhi abti maxaa la oysaa waan ogahay xanuunka daawooyinka iyo kiimikada ay leedahay iyo markii wax lagu samaynayo kale inaa alam dareemaysid xanuuno laakiin dee qadarta ilaahay ayaa keentay adiguna waxaa rajaynaa inaa qadarta ku sabartido ilaahay aa ku baridid oo hintana aa iska daysid si allah uu kuugu dambi dhaafo ileen qofka bini-aadinka wax markii ay ku wajahaan xanuuno ama ibtilooyin kale waa imtixaan adduunyada lagugu keeno iimaankaaga lagu fiirinayo heerka uu gaarsiisan yahay marka odaygii wiilka intuu sare u eegay ayuu dhoola cadeeyey uu haddana iska ooyey markaasuu yidhi ii sheeg bal waxaa la ooyneysid habeen iyo maalin guudiida harsiga markaasuu wuxuu yidhi wiilkaygiow xanuunka ihaya maahan daawada la isiinayo ama waxyaabaha la igu sameynayo kemika ama biraha la igu isticmaalayo waqtiyada daryeelka la ii fidinayo midna kamaan oynin laakiin waxaa jira xanuun kale oo qalbigayga gubaaya qofka bini-aadinkane wallaahi meel uu ka dhibaatoodo waxaa ugu daran qalbiga waa jasadkan wixii gaaro way ka daaweysan karaan laakiin qalbigu si sahlan kuma daawaysa mathalka waxaaba lagu magacaabaa xaanshicad oo kale dee warqada cadna waa ogta hadday wasaq gaarto waad ka tirtiray laakiin waxaa haraya calaamadii baabaabinti marka odaygii wuxuu yidhi bal ii sheeg waxaa kugu dhacay wiilkiiyaa dhahay odaygiiyaa uga waramay wuxuu leeyahay waxaan sheer ahaynin ganacsii naga dhexeeyey ii aaminay aada ii jeclaa walaal iga dhigtay
حتى هير او غار انو مسؤوليته يهانتيه انيغا كركا ايغا سار او ايغو ودا وريجي اديغو ماركي ما انت حيل دوشا لغا سارا هي وعلى اي ديبايا سيدان دونا ان يالا ماها ان مسؤوليات لغو ديب والله وحاليس بدان اي لايدا دادكو لكن بدان كود ما غاران كارا odayga hadii hantidi mas'uuliyadi loo dhiibo ayuuba wixii sababtay wuxuu iska dhaadhiciyay wixiba inuu kaligiis leeyahay aan cidna la wadaagin wuxuu ugu tasarrufaya maalkii wixii laanshihiisa ilaa uu gaaraba inuu qiyaamay wixii oo dhan la wareegay isagii xitaa guriga ay ku noolaayeen isagii iyo xaaskiisii ilmiis uu ka bixiyay ninkaasna wuxuu yiri maalintaas ima uusan dhihin wax aanan ka ahayn allah xaqtiisan kugu sugayaa eray kale muusan dhihin kaaba wax ka weyn aan jirin ilaa xaqiiba kugu sugaya qofka ku dhaha soo maaha waa culays laakiin hadda laakiin dadku way fududaysanayaan allah ay gaarsiiba lagu leeyahay waxa dhibsatay qof yani ku dhibayo wax kugu sameeyay oo waxaad ka caarootay ama ku dhibay ama ka xanuusatay aad kugu sameey ku tiraadi allah kaaga tagay wuxuu leeyahay ilaahay ha gaarsiiba aakhira miyaha aqiradu buu wuxuu ka dhigay wax weyn hadda adigoo nool ma daqiiqad ka dib dhiman kartaa ma oga dadka ilaahu waxaa la yiraahay dilaa xaraar ku nooleeyay adigoo hadda xay ah waxba ka hadlasnin ma dhiman kartaa waqtiga aad leedahay ilaahay hay gaarsiiyo qofkaagana waa la qorayaa qof binaadam baa ku xad gudubtay ilaah baan kaaga dacwoodo ku dhaha adigana waad fududaysatay waa erayga ugu weyn ee qofka binaadamka uu helo khaaraaba dadka xitaa ma aragtay markii la dhaho kale mar ilaahay ka baxo kale ama qofka waxa saameynaysa allah uga cabso ma ilaahad i baraysa waxaaba lagaaga bilaabay goormeed sheekh noqota goormaa wadaad sheekh keliya miyaa ah waxa faraa shambari waa sheekh lagu noqdaa ninkii waxa uu ku yiri kelmad aanan ka ahayn maalinka ima uusan dhihin waxaan kugu sugayaa alla hortiisa wuxuu yiri muddaa kasoo wareegtay ninkii wuu dhintay rafaadkii iyo cuqdadii iyo ciilkii uu ka qaaday sida uu u galay ninkii uu aaminay ayuu u dhintay waxaana ugu xun qof aad qalad ka gasho kaa hor dhintay ka waran asaga aanu ku saamixin ilaan waxa weeyaan xanta iyo dulmiga insaanka laga galo horta qofka kaa cafin kara laakiin xiriirka adiga ilaahay inii dhexeeya waad hagaajin kartaa alla waad barya u celin kartaa ilaahay ii dambi dhaaf laakiin maanta adigoo kale bini aadan haddaa hadda qalad kaa galo khasab waxaa noqonaysa inaa adigii cafisid bal ka waran haddii aba iga hormartidba gooyaa iga cafinaya dembigaas ilaahay inkastuu qafuuru raxiim yahay haddana ma fiicna dulmiga calaa kullin ninkii waa uu dhintay muddaa kasoo wareegatay odaygana ilmihii way u kareen hantidii shirkadihii wixii ilmihii ku wareejiyey dee raggii rag mas-uul oo ismaeil mariyey markay noqdeen nin walba camalkiisa iyo xaaskiisa iyo adduunyadiisa u dareer odaygiiyaa dar yeelay waa bukaane isbitaalkaa la iska dhigay waxaa la yiri nololii geeri halkiisa ha ku sugo ku daryeela meeshaas wixii dhaqaalena annagaa bixinayna marka ilmihiiyoonan u imaanaynin ninkiina wuxuu yiri markii allaalii markii aan seexdaa indhaha isku qabtaba waxaa ii muuqda odaygii oo ileh waxaan kugu sugayaa alla hortiisa waqtigaagana waqtigii allah xaqiga uu iga kaa siin lahaana wax badan kuuma jiro mar walbaan seexdo muxuu ileeyahay waxaa soo dhawaatay waqtiga ilaahay xaqayga uu iga kaa qaadi lahaa mar kasta wuxuu leeyahay waxaan la ooyo oon la soo cararaayo hurdadii aan ugu nagaadi la ahay waxaa ii sawira ninkiio sidaa i dhahay dee waa cabsi ma ogtaa walaalay qof bini aadinooba muddo ka hor dhintay oo haddana kusoo hortaagan oo kuleh waan kaa sugayaa ka waran calaa kulli xaal ninkii aada uga murgooday waxaa la isku dayay ehelkii iyo wax la xiriira odaygii in la raadiyo wiilashiisiyaa lasoo helay dee dulmiga ma fiicnee ilaahay meel kaluu faraj uga furay wiilashii iska shaqaysanaya anooladan aa odaygii loo keeno liyiri iska saamaxa aabahan waayeelka ah sidaan u aabiyeen u gale iyagiina waxay go'aansadeen inaysan cafinin ilaa ay ka dhaheen wallaahi haddii aad ku galaysid in aan ku cafino anaga janada aad ku gali lahayd xitaa lagama yaabo inaan ku cafino waayo qofka ee dulmiga ka galeenba dulmiga uu ka galay isagiiba maba ahaba bal haddiiba ay saamixi lahaayeen wax yareeba uga ahaan lahayd oo niyad dhisa waxay dhaheen xitaa haddii aad ku galaysid firdowse cafiskeena kuuma ogolin way u diideen odaygii aada isaga ooye uu ka murgooday wiilashu way ka tageen calaal aqal isbuuc ka bacdi odaygii waa uu geeriyooday
جنازتي روح او ايمان اي مالي ويلاشي والو شيغاي فرينا لو ديري ان يغينا وخي كسو جواب عليين انغا ايمان دونا بل هدا ميد كما يالي كاري هلا اسو بل ابيهي اوي شكري او درتودو hantidaas iyo waxaas islaameen inta u dhacay aakhirana ayaga dartooda loo ciqaabayo in ala kul hal maryane wiilashu waxay go'aansadeen aabahood inay san u iimaanin oo janaasada aysan iimaanin marka adduunyada allah ayaa wax uga dhigay cibro in sababtoo ah dulmiga aad qof min aadin ka gashid wala awlaadada lagu cilna hantidaada lagu cilna imma hadii adduunyada aad ku arki waysidna maalinta qiyaamo un waa laga jaraya waa meesha uu الله سبحانه وتعالى بقوله القرآن كيسا إن من أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم مثلا هذا أولاد وابا فتنة وكوان وايو فتنة ذا وحيات هاي هنتيدان إنه رعيا أصابه أي أولاد يقا وفتنة ذي مال كان إنه صاقة أصابع محاسبة بي باهيد أو هنتي أخبي أخبي إيو أولادي سينو هنتي كوكوريو أو برعي نمان مالسك صوصا صاو هدو كالي سيسك أهان لاح تايل موسم وذن لهي لغا يابي إنو صندعي لهين ها مركا ها هنتي ذا إن لهي لو دين ببضاني ليه ذا حي دادا جراء أو أخلاق ذا إيو أنشاح إيو دين تي أسلوب تأيكا هلاي نسو إلما هانا سيدوكا لإيو نوا فتنة إلهي كتبات لغاي با أو واكا مانتا مالنتو أباه نانا kaga tagay xitaa janaasadii aasi waayay iyagina uu de xoolo islaameedo uu san hantiisa tacabkiisa ahayn wixii lagu koray waaka marka waxaan maqli jiray ilmaha raaxa marka la canaana wariya naga joog adiga war naga joog ma waxa tahay xaaraan ku karma tahay marka ilaahay nooga ma dhigo awlaadeena ku wax xaaraan lagu koriyo anaga intii muslimana ilaahay waxaan uga bareynaa inaan taas ku dhacday wiilkaaso kala qofna aaminay ama xoolo inaan lahayn aan ku tasarufno yaani aan qaadano isticmaalno bushro horta odagaas adduunkaaba lagu sii ciqaabtiisa aakhirana si rabbi baa u dhinay sababtoo ah waxa awlaada loo koriyo waa in biri ay ku anfacaan waa hadiyad horta ilaahay ku siiyo lama yiraahdo kaliya ilaahuw awlaad sii waxaa la yiraahdaa ilaahuw baaryaal nooga dhig birina anfaca odagaas qof walbo bini aadan baa rabo biri markii uu duqoobo uu gaaro in caruurtiisa ay kolkooliyaan ay hayaan oo biri markuu dhinto janaasadiisa ay iyaga ka qayb galaan ay ilaa iyo duugitaankiisa xaadir ahaadaan haddiiba adduunka aad ku weyday cunugka kolkooliya ee isbitaal la iska kaa dhigay markii aad dhimatana janaasada cunug kasoo qayb gali waayde dabcan nafsiga inuusan meelna aadin adiga dhalay oo haysatid oo soo korisay kusoo tiiri tacabeeshay marka awlaada iyo hantida waa fidno laakiin marka lagu leeyahay wallahi cindahu ajrun cadiim yacni qofkii ka dhowrsada waaye maal xaaraanan iska ilaaliya ubadkiina tarbiyad xalaala siiyo waxay usoo wariyaan aana qof intuu u qaata aanadhin cunugaygaa ku yiri labadaaskii iska ilaaliyane ilaahay wuxuu dhaa agtayda waxa uu ahaaday ajar weyn oo aad iyo aad u wanaagsan waa tahay bushrooy waxaan ku jirnaa barnaamijka sheekooyinka c b a qaybiisa dambaan maraynaa dhankayga haddii aan sheekada inoo soo qabto waxaa la yidhaahdaa dabcigaaga marnabayu isbedelin sheekadani waxaa jiray laba nin oo saaxiibo ah ninkii waxa uu ku noolaa inba muddo ah dhanka iyo dibadaha waa uu yimid dabcan marka dalkaaga hooyo aad timaadid meel walba dal walba u dhalo markii aad safar ka timaado dalkaaga hooyo timaado waxaad jeclaanaysaa in waxyaabaha dalkaaga uu leeyahay sida gooniga ah aad ku dalxiistid hadday noqoto beer hadday noqoto bad hadday noqoto webi ninkaani saaxiibkiis wuxuu ka dalbaday in uu geeyo webiga uuna kusoo dalxiiso soo daawado webiga quruxdiisa iyo waxa uu yimid meel webiga geeskiisa ah meeshiiuu fariistay waxa uu kor ka daawanayay webiga waxa uu arkay dabaqalooc yacni oo biyihii quusaya ku dhex jira ninka waxa uu isku dayay in dabaqaloocaas uu badbaadiyo gacantii buu u dhigay dabaqaloociba u qaniinay mar labaad buu haddana u dhigay yacni wuu qaniinay intaa ninka saaxiibka wuxuu ku leeyay war saaxiib naga daawaxaan waa dabaqalooce maxaa ku daba dhigay yacni markuu ku qaniinana dabaqalooci waa xanuun saa'ida wuu xanuunsanayay saasoo ay tahay kama uusan harin waa uu haddana usii dhigay mar kale adigu tiro saddex jeer afar jeer ka badan buu qaniinay dabaqalooci ilaa ugu dambeen uu ku guulaystay in dabaqalooci uu banaanka usoo saaro
isagoon ninkii saaxiibkii ahaa leh war naga daa waxaan waa dabaqlo maxaad isku daalinaysaa maxaa intaa xanuuna u maraysaa wala yaaba ninkii saaxiibkii ahaa war saaxiib wuxuu yidhi adi kaale dibida marka wuxuu yidhi war saaxiib adiga kaale dibadda miyaa wax kuu soo dhintay maskaxda wax lagaaga soo duray maxaa dabaqaloocan yarka ah ee waxaan ku yidhi oo xayawaankaana oo maanta oo dhanna ku qaniinaayo aad u badbaadinaysaa oo tiro intaa la-eg uu suntiisa ku gaarsiiyo ku qaniinay aad weli ugu sabri weydo oo aad u badbaadisay markuu wuxuu yidhi saaxiib mid ma kuu sheegaa haa buu yidhi yacni wuxuu yidhi anigu bini aadan baan ahay dabcigayga waxa uu yahay inaan wanaag sameeyo inaan qof badbaadiyo in aan noqdo qof deeqsi ah asagana dabci buu leeyahay waa xayawaan dabcigiisana waxa uu yahay in uu wax qaniino oo keliya marka wuxuu yidhi haddii qaniinshadii uu maanta qaniinay aan u dulqaadan waayo taa waxay noqonaysaa in dabcigayga uu bedelmay dulqaadkayga uu yaraaday marka wuxuu yidhi ma doonayo aniga dabcigayga in wax yar isoo gaaro iga bedelo maanta dibqaloocaas oo qaniinay hadafkii aan lahaa oo ah inaan dibqaloocaas badbaadiyo haddii aan uga soo laabto birina waxa uu yidhi hadafka aan leeyahay in aan gaaro qof baa iga hor istaagaayo dulqaadkii iga yaraanayo waddadii dib baan uga soo laabanayo guul ma gaarayo yacni hadafkayga ma gaarayo midda kale wuxuu yidhi saaxiib qofka wuxuu yidhi sunku siiyaa caana baa loogu bedelaa qofka waxa uu yidhi odxa kuu daadiyana ubax baa loo daadiyaa marka sheekadan waxayna baraysaa qofnimadaada inaada qof u bedelinada aana lagaa bedelin oo hadafkaagii aan lagaa bedelin oo guushii aada lahayd caqabad walbo kaaga hor imaado aada ku socotid yacni dunida waxaad guul daraysatay markii aada adiga isdhiibto yacni marka wax waad weyn kartaa laga yaabay inuusan ilaahay markaa kuu qorin mar labaad waad weyn kartaa laakiin markaad koowaad markaa weydid waad ka niisotaad iska daawaxaan aada dib u laabatid waa markaas marka aad dunida ku khasaartay yacni aa isdhiibtay oo aadan guuleysanayn laakiin wixii haddaad ku adkaysatid maanta haddii aad weysid beri weydid beri dambe baad helaysaa lan waxaa kusoo tusaale qaadataa quraanjada yarta ah waxay isku dayeysaa inay ay derbigaa inay fuusho wax la raacdo iyadoo weli u xambaarsan way soo dhacdaa way ku laabataa way soo dhacdaa way ku laabataa ilaa iyo ugu dambeyn ay derbiga meesha ugu sareysa ay ka tagto marka hadafkaaga marka aad leedahay waxyaabo badan baa kaa hor imaanaya qisadaana waxayna baraysaa in qofka ku xumeeya aan xumaan ugu bedelin qofka oo isheeg adiga sunku siiyana caana ugu abaalgud qofka odax kuu daadiyana dee roogacas iyo ubax iyo usideeda yacni waxa matalka wuxuu yahay yacni adi haddaa xun tahay dabcigaaga inaan marnaba lagaa bedelin oo qofkaa xun isku dabci noqon inaa wanaageega kugu qaabilo yani matalan haddaa yacay sidoo kale annagoo aad xumaan naga dhexaynin oo waxba isdhihin aad qofka intaad xanaaq ku caysid adiguna aad degantao aad awoodi kartid xanaaqaas xitaa qofka inuusanba ku saamayninba aada waxba kasoo qaadin yacni intii aad isdhihi lahayd asaga buu wuu kacaaye lacaytan marka waxaa noqonaysaa qof dabcigii la bedelaa noqonaysa marka waxay ka dhigan tahay waqtiga la rabo furaha lagugu rogi karo iyo wanaag inaad ugu bedeli kartid intii aad isdhihi lahayd bal asagaba waa laaqday dhiiqadee la walaaqo hadda ka hor waxaa jira maryana wax yaroo qosol miiran ah baan arkay ninaa wuxuu yidhi wuxuu lahaa gaari weyn oo booyad ah ciduu ku aamino waay markaasu maalin maalmaha kamidu isa suuqa maraya waxaa wuxuu dhaha ala aaminow nin la dhahaay markaasu wuxuu dhahay ala aamin yaa la dhahaa markaasaa ninkaas dhallinyarada maxaa loogu bixiyey waxaa la yidhi weligiisba ree miyuu ahaa mar dhow magaalada yimid haddana dhagaxuu jebiyaa markaasu wuxuu jiray ninkaa ree baadiyaha ah balaa isaga dhiibtid markaasuu yidhi wuu soo kaxeeyey booyadii u dhiibay marka booyadda horay ayuu wuxuu kaga qoraa la dhahay ilaahay ka baqay hana khiyaamin uu kaga qoraadayga hore aad iyo aad ninkaa uu iska wadwadaayo oo arkay marka wuu u aamusay maalinki dambe isna gadaal wuxuu ugu soo buufinay waxaas waxba kama way wuxuu gadaal wuxuu kaga soo buufiyaa la yidhi ku qiyaami mayne walay naga tahay uu kusoo buufiy marka odaygii hadalkii jawaabtiisii waxaa looga soo qoray labadii ereygii dambaa loogu qoray dadkii marka waxay dhaheen
والآن الأمينو نيو ناكسن وأمينة تعي ولقى أضيق سؤال شنو عاصمة الكويت ديال الله ما دامو أنت كجسوا خوري مركز إيراني أضيق اسمه إسواري سنة كاري أم بالله ما دي لقي إلهي كم قوة أنا قيام يا والله والله أنا قلت أكو قيام نعم كاري إسواري سنة خوري إيو وحان كلا لين هاي كذال مركم هي مدة أنت صور أنا هذا بحيت هاي هذا تكاس أبو كلبو فيين يعني إلهي إيقا عبسو هاي حمين أما واحد باتها إيقا سنين أما واحد إرد إيقا داواعايا أما خانتي دايد أما خيمة إيقا إيقو سمعيني نو كالة إيقا قفك دي إساقا بددكو واي إسكو داخل سنين داد حنية داد سنة قفكي حن جو قفكي في عن جواب تي سيو كالة أيه داها تاسنة وحبكو مجي سنة والله إيقا تهي واتا بشروي بشروي هلكا سيان كسو قبقبينينا برامش كتضباتك CBA TV شيكوينكا وحا هلكن إذن كلا سعسيني أنيقو بشرا علي نذير إيو وليبا أنيقو مريان علي نورا إيو عبد عسيسو نقا عاويني كاميرا دو بستي دا قرح دا بدن له إنت آن ديبو كل مدونة برامش أنكانا ما عمبالي CBA وحيد الله ذا هاي سيدا سينا متكاليو